sidan casharkii hore ku soo aragnay DNA-du waxay ka dhisan tahay nucleotide bases oo afarta nucleotide ee DNA-du ay ka dhisan tahay laba laba ayay isu raacaan adenine iyo thymine waa lamaane cytosine iyo guanine waa lamaanaha kale labadii bases ku dabranba waxaa la dhahaa base pair DNA-da aadanuhuna waxay ka kooban tahay ilaa in ka badan 6 billion oo base pair labada waalid ayuu midba bad ama 3 billion iyo waxoogaa ka dhaxlaa qofku laakiin badanaa marka la tilmaamayo waxaa la tiriyaa hal waalid oo waxaa la sheegaa in DNA-du ay ka kooban tahay 3 billion iyo waxoogaa base pair laakiin labada waalid marka laga hadlayo ama DNA-ga dhammayska tiran waxay noqonaysaa taa labanlaabkeed oo 6 billion iyo waxoogaa unugyada jirka isku DNA ayaa ku jirta ee midba inta shaqadiisa la xiriida ayuu ka adeegsadaa oo uu muujiyaa wadarta DNA-da nool leeyahay waxaa la dhahaa genome 2003 ayaa la dhameeyay mashruuca Human Genome Project oo lagu diiwaangeliyay dhammaan base pair-rada DNA-deennu ay ka kooban tahay taxi lamaana saladyada ama base pair-rada adenine, thymine, cytosine iyo guanine ee genome-ka aadanuhu intana buug ayuu buuxiyay iyadoo weliba far yaryar lagu daabacay taasi waxay muujinaysaa baaxadda ay leedahay DNA-da jirkeena ku jirta tirada ku qorani waa kromosoomka oo tusaale ahaan kromosoomka koobaad ayaa ugu weyn wuxuuna ka kooban yahay ilaa 294 million oo base pair 9 buug oo waaweyn ayayna qaadatay in DNA-da halka kromosoom ku jirta la qoro DNA-deenna haddii la isku taxo dhererkeedu wuxuu gaadhayaa ilaa 2 mitir laakiin unugu aad ayuu u yaryahay buuda oo ah halka DNA-du ku jirtaana waba ka sii yar tahay marka DNA-di waa in loo habeeyaa qaab iyada oo sidaa u dheer ay ugu dhex jiri karto buuda unuga oo yaraan darteedaan ishu qaban sidaas awgeedna DNA-du waxay u qaabaysan tahay dhowr heer oo u suura geliya inay buuda aadka u yar ku dhex jirto isla mar ahaantaana ay suurtagal tahay in la akhriyo oo shaqadeedii ay fuliso silsiladda DNA-du way maroosantaa oo double helix ayay samaysaa waxayna ku marantaa protein histone la dhaho iyada oo samaynaysa xubno yaryar oo nucleosome la yiraahdo kadibna way isku sii cabaysantaa si ay u samayso miiqaq isku cufan oo chromatin la dhaho marka chromatinku waa DNA iyo protein isku lamaan caadi ahaan DNA-du qaabkan chromatinka ayay buuda ugu dhex jirtaa haddaan unugan eegno waxaan arkaynaa bu'diisa miiqaqan yaryar ee ku dhex jira kala yaro midabka duwan weeyaan chromatinka la sheegaya hal miiq oo 6 billion oo base pair ka kooban ma aha ee waxay u qaybsan tahay 64 miiq ama kromosom muuqaalka badanaa kromosomka laga bixiyaa waa kan leh qaabka xada laakiin marka keli ah ee uu sidan u eg yahay waa marka unugu qaybsamayo oo kromatiinkii laysku cabeeyey loona diyaariyey raritaan caadi ahaan kromosoomku qaabkan ayuu leeyahay laakiin marka uu unugu qaybsamayo ayaa la minguuriya oo mid kale oo la mid ah ayaa ka dhambalma sidan hooska muuqata kromosoomka aynu aragnaa waxa uu ka kooban yahay 2 chromatid oo walaalo ah ama sister chromatids maxaa yeelay waa isku mid iyo isku DNA waxaana isu haya centromere cidhifyada chromatidka waxaa la dhahaa telomere tirada kromosoomyada unuga ku jira waxay ku xidhan tahay nooca unuga unugyaduna waa 2 nooc unug jidheed ama body cell iyo unug jinsiyeed ama gamete unug jinsiyeedku waa xawada ama spermka labka iyo ugxanta dhadiga unug jinsiyeedka xawadu waxa uu wataa 22 kromosoom iyo mid 23aad oo ya ama xa kromosoom ah halka ugxantu wadato 22 kromosoom iyo mid 23aad oo xa ah unuga xawadu waxa uu wataa 23 kromosoom
unuga ogxantuna wuxuu wataa 32 chromosome marka ay isku darsamaana waxa ka dhasha bacrimane 64 chromosome wata aan hawada iyo ogxanta min 32 ka wata waxaa la dhahaa waa haploid ama waa badane halka bacrimanaha 64 ka wata la yiraahdo waa diploid ama labaysane unug jireedyadu bacrimanaha ayay ka yimaadaan oo waxay wataan 32 chromosome oo hooyada ka yimid iyo 32 aabaha ka yimid hadii hawo chromosomeka xasida ay bacrimiso ugxantii waxa ka dhasha dhadig hadii si hawadu ay sido chromosomeka ya dhashu waa lab maxaa yeelay ugxantu markasta waxay sidaa chromosomeka xa oo hadii bacrimanuhu u helo xa iyo xa taasi waa dhadig hadii bacrimanaha ay ku soo hagaagaan xa iyo yana lab ayaa ka dhasha 32 chromosome ee hooyada iyo 32 aabuhu labo ayay isu leeyihiin oo tusaale ahaan chromosomeka koobaad waxaynu ka haysanaa labo mid hooyada ka yimid iyo mid aabaha ka yimid sidoo kale kan labaad waxaan ka haysanaa mid hooyada ka yimid iyo mid aabaha ka yimid kan saddexaad mid hooyada ka yimid iyo mid aabaha ka yimid iyo wixii la mid ah labada chromosome ee isku midka ah ee midba waalid ka yimid waxaa la dhahaa homologous chromosomes ama chromosomeyo isku mid ah madama ay DNA-da ku kaydsan yihiin macluumaadkii iyo awaamirtii uu jirkeennu ku qaabaysmi lahaa kuna shaqayn lahaa ee aynu waalidkan ka hidaysanay waxay ka dhigan tahay buug ay ku qoran tahay wax kasta oo aynu ka dhaxli karno labada waalid dherer ama gaabni midabka jirka timaha iyo noocooda qaabdhismeedka jirka indhaha wajiga faraha iyo astaamaha kale ee la kala dhaxlo aan 32 chromosome ee hawadu waxay ka dhigan yihiin buug 32 hormo ah oo wax kasto aaba laga dhaxliyay ay ku qoran yihiin halka 32 chromosome ee ugxantuna ay ka dhigan yihiin buug isna 32 hormo ah oo ku qoran yihiin wax kasto hooyada laga dhaxliyay qofka ka unkamaya bacrimanaha ama zygote ka dhasha hawada ugxan isu tagay waxa uu ka qaabaysmaya isku shaandheynta labada buug wixii xog iyo amarro ku kala qorna mar labada waalid midba amarkiisu awood bata mar waa barbardhac mar way isku darsamaan waana cashar kale oo hadii lahayd inoo iman doona hal chromosome hadaan soo qaadano waxa uu leeyahay qaybo kamid ah oo DNA-da ku jirta ay kaydiso macluumaadkii lagu sameyn lahaa protein ama RNA tusaale ahaan halkan waxaan ka aragnaa chromosomeka 11 hadii aan qaybtan calaamadsan falaadho calaamadisay aan eegno waxay haysaa xogtii lagu sameyn lahaa qayb kamida proteinka hemoglobin ee oxygenta qaada waxaana lagu tilmaamaa gene ama hiddeside gene-ku waa tax nucleotide oo haya xogtii lagu sameyn lahaa protein ama RNA si kale hadaan u dhahno jiinku waa xubinka asaasiga ah ee hiddesidka waa hiddeside aadanuhu waxay leeyihiin qiyaastii 20,000 ilaa 25,000 oo hiddeside hadaan qayb chromosome ka mid ah sawirno qaybta jiin ah waxaan leenahay waa coding region halka qaybta aan jiin ahayn la dhaho non-coding region DNA-da waxaa hiddeside ama gene ah in ka yar 200 halka inteeda badan 89% ay tahay non-coding and protein sameynin qayb kamid ah waxay maamushaa ama hormaysa hiddesideyaasha oo marna u ogolaata in la akhriyo oo protein laga sameeyo marna ay ka joojisaa marba sidii loogu baahan yahay isku celcelisna waxaa la qiyaasaa in 80% ay hawl qabato halka 20% kale ee DNA-da aan la ogeyn waxa ay qabato meesha aan iri non-coding DNA
dadka qaar waxa ay ku magacaabaan oo ay ku tilmaamaan junk DNA ama DNA da qashinka ah ee aan waxba qabanin, laakiin sida gadaal lagu ogaaday qaybo badan oo kamid ah shaqo ay leeyihiin ay naga ayaan wali aan fahmin oo garashadeen ayaan halka gaarin. Hadaan ku noqono chromosome COVID-19, waxaan soo aragnay qaybtan ay fallaadhu tilmaamayso in uu ku yaallo jiinkii haye macluumaadkii lagu sameyn lahaa qayb ka mid ah proteinka hemoglobin. Marka meeshan uu ku yaallo ayaa waxaa la dhahaa gene locus, ama markay wadar tahay plural tahay waxaa la leeyahay waa gene loci. Waana erey bixin loo isticmaalayo meesha ama goobta ama halka uu kaga yaallo jiinka uu kaga jiro chromosomeka. Adenuhu waa isku DNA 99.9%, oo farqiga laba qof u dhexeeya kama badna 99.1%. Labada qof ee 99% isku DNA ah waa mataanaha isu eg ama waxa la dhaho identical twins. Haddaan soo koobno, DNA-du iskuma qasna ee way habaysan tahay. Haddii DNA-da oo idil ay ahaan lahayd bug hormooyin ama mujalladii ama volumeyo badan leh, hormadiiba waxay u dhiganta hal chromosome, cutubyaduna waxay u dhigmaan jiinkuna sidaan aragnay waa tax nucleotide oo haya xogtii lagu sameyn lahaa protein ama RNA oo waa xubinka aasaasiga ah ee hiddesidka, waa hiddeside. Haddii casharkani ku anfacay oo aad ka faa'iiday, warcelintaada nala wadaag oo like saar adiga oo mahadsan. Si aad ula socotid casharadan iyo kuwa la midka ah, rukumo kanaalka Garanug, fadlan riix subscribe.